marka halkan imanka waxa kaga yaboya shan boqol oo kun oo ugu talo ruucaya dawladda hadduu ilaahay ila garab galana ka badan inaan deegaanka ku bixiyaan diyaar u ahay awra halkan waxaan ka bilish garanayaa inkastaana gaari karin mustafa oo eeshii afrika yiri adduunka oo dhammaan soo maray saddex boqol oo kun waxaan moodayay in hoosta la isku wax la qorqoriyey nebiguna sala allahu caleyhi wasalam maalintii oo kale uu sheegayey maalintii dhibaatada uu arkay dadkii masaakiinta ahayd nebigu wuxuu ku baaqu yidhi nin kastaba waxaad haysa keen markaa madiino manawara waxaa buur baa laga dhigay sidii sadaqadii loo bixinayay markaa uu nebigu sala alla slam wejigiisii aad u farxay marka halkan dee maanta innagana imaamka inoo jooga waa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka taa darteed bay soo kacisay bal inay iyaguna ku farxaan iyo dee raggii maasha allah khayr allaha siiya allaha barakeeyo inta badan bixiyey annaguna bal wax yar baan insha allahu ka shirkad ahaan halkan insha allahu tacaala waxaan kaga dhawaaqaynaa annagoo ilaahay dartii subxaanahu watacaala ibtiqaa mardaati illaah iyo walaalaha iyagoo ku caawinayna oo in lagu daydana ay diinteenu ina sheegayso inaan annaguna insha allahu bixin doono boqol iyo konton kun oo ah ethoobiyaana insha allah asalaamu calaykum anaa idinku soo laabtay waxaan ilaaway annaga bledgekeena iyo waxaan yaboohayno ka dadka jaaliyadda maraykanka toban kun oo doolaraan yaboohna insha allah hadduu ilaahayna waafajiyana waa soo gudbinayna waxaan ku yaboohayaa laba boqol oo kun oo lacagta wadanka birka marka waa mahadsantii intaasaan kusoo gabgabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullah anigoo ah nin de kolley iska da-yar oo ganacsato oo kasoo jeeda gobolka degan awdal khaasatan baan deganahay waxaan nin ganacsadaa waxaan ku yaboohay haddii ilaahay idhaahdo kolley dee lacagta kale markaan ku sheego lacagtaa boonada lagu soo qoray ee rasiidkay soo qortay umaan siiru raacinaya haddii ilahay idhaaho yacni waxay noqonaysaa kun iyo shan boqol dollar haddii ilaahay idhaahdo kolka dhaqaalaha laga yimaado dhakhtar xoolaan ahay waxaan diyaar u ahay meesha abaarta ugu daran ay ka jirto bil laba bilood saddex bilood intay doona ha qaadatay volunteer inaan tago aan dadkaga kaga soo qayb qaato ayaan diyaar u ahay aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqtigoo kooban awgeed aad baan idiin salaamay xukuumadda iyo shacabka kasoo qaybgalayba